أمضيت على الحسن العبقى فالورد تضوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا أمضيت على الحسن العبقى فالورد تضوع واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا واجعله يقلد في صابر للهادي في الحمد لله رب العالمين العبرة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخواني وأخواتي في الإسلام مالا تشوفتان بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديم وحنكسو تشيرني كلمات كي كوكوبنا يا محكبت المامي إني أخلاق ذا قارهان قيبتي هراء كساب سنيد أخلاق ذا ونكسن waxaan soo tilmaannay taariifteeda waxaanu ku jirnay ahmiyadda ay leedahay iyo fadaaisheeda waxaanu soo qaadanay ilaa 8 fadhi oo kooban aan ugu talagalay in maadaama waqtiga maanta la joogay uu iska waqtigu iska ciriiri yahay in si kooban aanu tilmaanno taasoo ku saabsanayd ka dhuxlo qaadasho iyo dalaayil aan ka soo qaadanayno kitaabka allah subxaanahu watacaala iyo sunnada nebiga xalaqadeenna ama fadhigeenna 9aad insha allahu tacaala galabta waxaan sii wadi doonaa ahmiyadda iyo fadliga ay leedahay waralayaal akhlaaqda wanaagsanu waa shay aada u weyn waa shay aan wax u dhigmaa jirin waa shay barakada iyo khayrka oo dhan uu soo hoos galo waa shay diinta oo dhan ay ku kulanto waa wax wanaag oo dhan kulmista weeye sidaa inuu yahay waxaanu ka garanaynaa bal dhowrkan xadiid ila fiiriya xadiidka 1aad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu inoogu tilmaamay akhlaaqda wanaagsan waxa ay tahay min xadiid نواس بن السمعان أيوه حليه النبي عليه الصلاة والسلام البر حسن القلب حديثك والله وقيبوت قيب تاسان هذا محل الشاهد كينوي هاي وحول النبي عليه الصلاة والسلام بره وناك سمينتو سمافلكو waa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaabaad maqashaba khuluqa wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan waaba biriga laftiisa khuluq xasana haddaba waxaynu u baahan nahay bal inaynu isweydiino biriga lagu tilmaamay inuu khuluq xasan yahay muxuu yahay allah subxaanahu watacaala ayaa biriga inoo tilmaamay oo weliba wuxuu rabbi subxaanahu watacaala inoogu tilmaamay dadka qaarkood waxa ay biri moodaan iyo baarinimo iyo samafal ay moodaan ma aha ee samafalka iyo baarinimadu waxa ay tahay allah subxaanahu watacaala isaga ayaa ina baraya isagoo arrinta inoo sheegayo wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu watacaala laysa albirra an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi والمغرب سوفلكم معها بري وجيسي يا قلبي وجيسي معها وما حي سوفلكم مركزو ينو تلمامايو ربي سبحانه وتعالى وحينو تريي شن يتبون وحيالات مركزو وحينو شاغي سوفلكم ينو كاية ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين
وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون بله رب سبحانه وتعالى سما فلك والله ينبر يا باري نمدي بري وحي هاي والله ينوشي وحولي رب سبحانه وتعالى باري نمدي وحوي إلهي والله الرميه كتاب كسو الله الرميه ملائكة الله الرميه أنبياء الله الرميه xoolaha oo aad bixiso adiga oo jecel oo aad siiso kuwa qaraabada ah masaakiinta kuwa socotada ah salaadooda oogto zakada oo aad bixiso ballankooda oo fiiso jihaadka oo aad gasho sabirka iyo dulqaadka waxan oo dhan ba layno tiriyay kaasa Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri ulaaika kuwa iyaga ah waa kuwa runta sheegay ee iimaan ka run sheegay baarinimo ka run sheegay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu faray qaadashadiisa ka run sheegay waa kuwa weeye kuwa ilaahay ka cabsanayana waa kuwaas weeyaan buu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay kuwa baariyiinta ee sidaas sameeya ilaahay wuxuu ku abaalmarinaya buu inoo sheegay wuxuu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala inna al-abraara la fi naciim kuwa baariyiintuhu nicmooyin bay ku dhex jiraanba nicmooyin dhexdooday ku jiraanba nicmooyin oo dhan bimacnaa qofku hadduu baari noqdo oo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu faray ku baarinimo sameeyo xajkii baarinimo ku sameeyo oo salaadii baarinimo ku sameeyo oo zakadii baarinimo ku sameeyo oo silatu riximkii baarinimo ku sameeyo oo sadaqadii baarinimo ku sameeyo uu markuu qofku baari noqdo qof ilaahay u hoggaansamay uu noqdo oo uu wax kasta biriga uu ku sameeyo ilaan Allah subxaanahu wa tacaala waa tuula lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun gaari maysaan waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan gaari maysaan lan tanaalu lbira بر يا سوفل قاري ميسان حتى تنفقوا مما تحبون الى اتكب حسان وحات تعشين الله سبحانه وتعالى تاسو نوت المامية الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه وكما قال النبي عليه الصلاه والسلام حج كالغبار اني ما سميي ابال يا جزا كلام مالها او ان اهين قفكا ان جنه لغيو الله سبحانه وتعالى مركلو وحي نو شيغاي تلو نعموينكا اي كسوين محيي la fi naciimin baa la yidhi nicmooyinka wax ma ka ogaan karnaa oo qur-aanka iyo axaadiistu wax ma ka tilmaameen nacam allah subxaanahu watacaala baa wuxuu leeyahay ina alabraara la fi naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk وفي ذلك فليتنافس المتنافسون بله الله سبحانه وتعالى سمعت الله سبحانه وتعالى بارينتي نعموين كي إلهي وشيغي ونعموين بي كسو بيه بإلهي وشيغي نوان كاسو ميشا إدرتشك قالهم بارينتو الله سبحانه وتعالى وحوري حتى كتاب كاللغو قراء ما شوضو مال سراء معناهان يمكانهان ببو يا الله إن كتاب الأبرار لفي عليين بوليها الله سبحانه وتعالى كتاب كود وحو يا لا عليين تماشى اللي هذا هو السراء هل كاسو يا لا كتاب كود حلوغو قري ماشى إجالا يان إيوحا إيهلا يان نوالة تلمان وحا ليدي نمانك وچو قود آخرية عدون بوحا واتكو قرنبا تعرف في وجوه نظرة النعيم نعمة وچو قود كسو إفبعضة نور كا كسو بحا هيا خير كا كم مغضة آخرها دي تغان شنة دي دبالان أيان نعموينك الله سبحانه وتعالى وقم وقتها نظرة نعيم يسقون من رحيق مخطوم وحي عبيا نمان كاسو رحيق حران ون إيقل لوغوه ريني بعبيا آخر كأغود دنبيان وهو مسكي بولي الله سبحانه وتعالى
cidda doonaysa wuxuun inay u tartanto arinta iyada abaarinimada ah ee lagu gaadhaya darajaadka ha u tartanta buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Mar kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana mizaajuha kafuura, kuwa baariyiintu uhu waxay ka cabayaan il qulqulaysa toob ka buuxa oo kaafuur uu ka buuxo oo in loo soo burqiyey iyaga loogu talagalay ah ayay ka cabayaan buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Waxa lagu gartana waxaa ka mid ah yuufuuna binnadir ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. دقن كي يدبع عدد ضد كبارين تألوه يقانو وكاسو لي الله سبحانه وتعالى حد ضد كبارين تأنت صبر واقع عليه برقاء السرعة ba ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isaa inoo ugu qeexay isaa inoo ugu sheegay buu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam albirru xusnul khuluq, baarinimadu waaba xusnul khuluqa laftiisii ama xusnul khuluqu ka mid yahay baarinimadu ay ka mid tahayba soomaali waa arin aad iyo aada u sarraysa. Xadiidka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay isagoo dardaaran uu ummadda oo dhan uga tegay gaar ahaanna saxaabi uu aada u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u dardaarmayo, haddana khaasatan saxaabiga isaga ah shaqo gooni uu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shaqadu u dirayna hal shaqo ma ahayne, wuxuu u diray inuu macallin noqdo, wuxuu u diray inuu qaadi noqdo, wuxuu u diray inuu noqdo waali noqdo. Intaasoo hawlood ayuu isugu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waddan dhan buu u diray ninkaasi inuu mas-uulka noqdo oo dadka xumaanta oo dhanna ka zuuliyo, wanaagga oo dhanna uu horseedo oo isaga lagaga daydo. Markaasuu u dardaarmayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaadh ibn Jabal buu ahaa, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xadiidkii saddexda qaybood ka koobnaa qawaacidda ahaa horeyna aan usoo tilmaanay, aakhirkiisa uu tilmaamayey wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. dadka waxaad kula macaamilootaa dabeecad aad u wanaagsan, aad u wanaagsan. Haddaba waxaan rabnaa inaan tilmaano biriga waxaan faraha badan ee biriga lagu sheegay iyo khuluqan xasanku xagee iska soo galaan. Birigan waxaan la inoogu sheegay 15-kan aayadda lagu sheegay iyo baraaqooyinkan ay helayaanu waaba calaamadii lagu garan lahaa khuluqa xasanka lagu garan lahaa weeye. Haddaad doonayso qofka inuu leeyahay khuluq xasana inuu leeyahay, intanaad ka fiirini qofka iimaankiisu seeya ma rume, iimaankiisu ma buuxaa, wax ma bixiyaa, wax ma sadaqaystaa, masaakiinta see ula dhaqmaa, ibnu sabiilka see ula dhaqmaa, ballanka see u oofiyaa, salaada see u tukadaa, sakada see u bixiyaa. Yacni kuwanaad ka fiirinaysaa miisaanki aad qofka ku garanaysay khuluqa xasanka ale baa kuwan ah. Marka waxay calaamad u tahay birigu, wuxuu calaamad u yahay khuluqa xasanka ayuu calaamad u yahay oo lagu garanayaaba. Bal walaalayaal, labadan xadiid ee waaweyn ee gaagaaban ee weliba jusjuska laba xadiid oo dhammaystiran aan ahayn, mid walba jus xadiid ka mida uu yahay, bal qof walba intaad qaadatid oo dib ugu noqotid naftaada, bal intaad ku ablaygaraysid waxaad isku daydaa in aad qaadato oo adigu aad noqoto midka dadka dabeecadda wanaagsan kula dhaqmaya, adigu aad noqoto midka baariga ah ee xusnul khuluqu ay calaamada u noqoto baarinimadiisu. Bal arrintaa iyada qof walowba gabadh iyo wiilkaa tahay, qof weyn iyo qof yarkaa tahayba arrintaa ku dadaal. Wajazaakum allahu khayran. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka waatubu ilayk.